dhegaysta bulshooyin dhegaysta dhegaysta rugta baqani dhegaysta dhegaysta. Haddaan dami loo dareerin diiwaangani loo dhaqaaqin haddaan dami loo dareerin diiwaangani loo dhaqaaqin codkeennu miyuu dhaboobin markii food loo dhaqaaqo bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta bisha tahay 12 bishii 7 2011 runtii waftigan uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga oo isugu jira balse ku-xigeenkii gobolka iyo dadkii deegaankii qurbajoogay ka soo jeeday ay hablahan ka midka yihiin. Horena aan halkan soo marnay bisha 9-keedii, runtii waxaan halkan ku arkaynaa iyadoo hawsha si habsami u socota. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka oo ilaa inta aanu maraynay goobaha aanu inta badan iyo intii aanu aragnayba hawshooda dhammaystirantay. Aad baan ugu mahadnaqayaa haday yihiin kuwa guud Komishanka Guud ee Qaranka ee Doorashooyinka iyo haday yihiin shaqaalaha ay goobaha u soo agmadeenba. Waxaan ku aragnay dad firfircoon oo dhallinyaraa oo hawshan u tababaran oo runtii ka adag. Aad baan ugu mahadcelinayaa Komishanka Doorashooyinka. Waxaana ku rajaynayaa doorashadana markuu waqtigeedu la cayayna iyadana sida ay dadka qaar ka sii fiican iyagana ay u qori doonaan. Taasu waa taa bulshada waan horena uga wacyigelinay maxay ahayd saxaafadda iyo reeyooyada iyo TV-yadana. Waxaan leeyahay maanta ugu dambaysa qaalqaadashadii ilaa iyo lixda galabnimo ay soconaysaa 8 saacadood ay noo hareyna. Waxaan leeyahay aad uga faa'iidaysta si ay idin u qaadataan kaarka maanta kuu dhow yahay. Waxaa ayaamahan iyo soo hadlayay kuwii gobolka saaxil ka qaatay oo ahaa halkaanu kaarkayga ugu halaagna dee waa saambusalagaeedaa markii hore wadiki qaadan waayay sidii kuwaasoo kale aydaanu noqonina. Waxaan leenay intii gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheelba ay ka socotay dadweynaha Soomaaliland waxaan ku boolinayaa hadday tahay degmada Laaskaal iyo degmooyinka kale la midkaaba waa inta hadhow la weydiin lahaydeen kaarka oo saamusa laga eedaamay. Markay 22-ka cishe ee dhammaadaan gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan waa la xareynayaa kaarka baaqigooda dub u arki maysid ilaa iyo doorasho baarlamaanka laga gaaray. Marka waxaan leenahay maanta kaarkaagu wax yahay kaarkan wuxuu yahay kow aqoonsi ayuu ku yahay inaad Soomaaliland dala tahay wuxuu ka yahay cadowga Soomaaliland ayuu isagana ka naxayo qaranimadu wax ka tarayaa wuxuu wax ka tarayaa baarlamaankii wuxuu wax ka tarayaa golihii deegaanka iyo madaxweynihii oo inuu ka doolanayno doorashada November 2017 aynu filayno. Marka waxaan leeyahay dadweynaha ku boolinayaan baaq dheer ugu dilaya war inta ay gobolka taalo maanta shan goobi dowladda soo xidhmayaan intii haddana gobolka iyo degmooyinka goobta doorashada leh ay jiyaalis ka faa'iidaysta oo kale wixii halkan ka baaqdana waxaan leeyahay xarumaha laydin asteeyey kale. Waxaan aad iyo aad u maamulayaa community-ga iyo dadweynaha meesha jooga aad soo abaabulay haddii kuwa gaadiidka wata yihiin haddii odayaasha yihiin iyo haddii aqoonyahanka yihiin iyo haddii tijaarta deegaanka u dhashayba oo runtii iska xilsaaray hawshaas sidii ay u socon lahayd. Runtiina waxaan aad ugu rajaynayaa degmada Laaskaal inay number 1 ka qaadan doonto si kaal ku qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Imkan waxaan ku soo dhaweynayaa muwa oo ka mid ah hawlaha firfircoone deegaanka ka soo jeeda gaar ahaan degmada Laaskaal. Waad mahadsantahay wasiir. Horta aad baan u salaamayaa waftiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Cumar Shacayb, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Hawshii oo si wanaagsan oo habsamiya u socota, goobihii loogu talagalayna si fiican uga socota, wada arkaysaan
waxaan leenahay maasha Allah maasha Allah hala qaata kaadarka si aad waxna u doorato waxna u diido insha Allah doorasho xor iyo xalaal inay noogu dhacdo oo aynu de ku guuleysano ki aynu kulba taageersanahay bismillaahir rahmaanir rahiim een maanta waxaan joognaa Jaleelo oo markii labaad ee aan ka soo qayb galo een waftigan een kormeerka wada oo uu hoggaaminayo wasiirka ganacsiga Umar Shacayb iyo dhamaan masuuliyiinta een kale nala socota een waa markii labaad aan soo marno een waxaanu wacdi gelin un baan soo baxnay iyo inaannu guwaabnay inta harsan in la dhameystiro anigu waxaan ka mid ahay dadka ka mid ka qurbajooga ah ee dibadda ka yimi een waana la daawanayaaban umaleynayaa de sida hawshu u socoto waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka qurbajooga ee Soomaaliland ee wadanka dibadiisa ku nool inay dadkooda ku soo wacdi geliyaan oo la soo hadlaan communication kimiko waa very high Soomaaliland marka inay ku soo deynta xagga qurbajooga weeye mar labaad waxaan kaleen rabaa inaan ku darsado kaarkan wuxuu noqonayaa kaarkii qaranimada Soomaaliland lagu adkeynayay wuxuu noqonayaa kaarkad madaxweynaha ku dooranaysay kaarkii xildhibaanka kula soo baxaysay ama baarlamaan membarkaagaba marka kaarka maalintaad qaadato inaad meel munaasiba oo ku fiican inaad dhigato ayaa qurux badan deegaanka aan maanta joognaa waa Laaskeel waa deegaankii ugu ballaarnaa gobolka Maroodjeex marka dhinaca bariga loo soo kaco een waxaan rajaynaynaa inay number fiican uu ka soo baxo oo Jamhuuriyadda Soomaaliland de lagu doorto madaxtinimada waxaan kale intaa ku darsanayaa waa beerley meeshaan joognaa waxaan ka mid ahay dadka barnaamijka xisbiga kulmiye ku jira waxaan dadka maanta aan u sheegaya hadii uu xisbiyadu inay ku daraan in dadka beeralayda barnaamijkooda ay ku daraan si cagaagaf iyo loogu helo si training loogu helo si budget loogu assign gareeyo because deegaankan mareyna waa deegaankii ugu quruxda badnaa Soomaaliland ee la soo booqdo buuraley maaha waa dhulki beeraha dadku si fiican bay u codaynayaan assalaamu alaykum